marka la qeexo burcad badeed wiilasheena Soomaaliyeed lagu qeexaya ani Cabdixukun waxa la qaba burcad badeed ugu weyn waxay tahay cida badanada kaluunka ka xadeysa cida wiilashanada ayagoo kaluumeysanaya inta afduubta waa burcad badeed dhahayo xiraaya cidaasa burcad badeed wasiirkuna waxaa moodaa inuu ku hadlayo luqadii nimanka badanada xaaraanta ku haysta xataa maraakiibta ururkan Atlanta la yiraahdo ee ilaaliya badda ee ka ilaaliya burcadeedka loo sameystay kilibyo waxaa ku jira YouTube-ka ayagoo maraakiibtii kalluunka ay ka qaateen lacag kala wareegaya santuuqyo lacag dollar la wareegayo ujeedadooduna ay tahay maraakiib in hub loo soo saartay in badanada la xado wasiir xildhibaan Fawziyana waa sheegtay hobyo kuusay taagan yihiin liidaha haddaad tagto maraakiib doomaha nagii kalluumeysiga meesha isaga xirxiran yihiin cid walba waa cabsatay barki hadday bannaanka aadaan burcad badeed waa laleeyay 200 nautic mile 300 nautic mile waaye baddeen hadday iska dhaaf xagga gaaraana meesha ugu sokeyso markay tagaanaba la qabanaya ani waxaan qabaa sharcigan ujeedadiisa ay ku qeexan tahay wiilasha Soomaaliyeed hala soo xirxiro ee hala qabtay ee tuuga waayey uu wasiir ku soo qoray in sharcigan burcad badeed qeexideedu intaan ay ka ballaarato oo ay noqoto cidda badanada kalluunkeeda boobaysa cidda qashinka ku guraysa hadda waxay maraysaa mudane guddoomiye waxaan jeclaan lahaa inaad timaadaan liido xeebta liido oo aad fiirisaan jaya daadsan jaya jaygii loo doonanayay bannaanka xeebtii baddii caddayd ee carada ahayd jay baa soo buuxiyey ma garan karaysaa wuxuu yahay maraakiibaa jamaladanadii burburinaysa bahalka kooralka la yidhaahdo oo malaayiga inuu ku noolaado loogu talagalay la burburinaya 30 maraakiib oo hadda aan siinay heshiiska miya kuwa kale oo aan cidina siinin oo burcad badeed miya argoostada jamalada hoosteeda laga raadiyaa jaygii hadda miinooyin lagu burburinaya badanada miinooyina lagu qarxinaya waxaa ka garanaysaa jaygii xeebta yimid oo buuxsami rabo mar dhow liido waxaa u malayn doonaa in jaayga laga daldalan doono guryaha lagu dhisi doono weli waa ka qaalisan yahay la yiraahdaa jaayga ka yimaada badda ee kan bannaanka hadda nimanka wax dhisa weli ma arag laakiin niman ganacsi kuleh meeshaan xildhibaanada ka mid ah ugu isla aragna mid ka mid ah subaxba subaxa ka dambeeya waa ka daraysaa mudane wasiir burcad badeed waxaa ah qolada badanada daldalanaya sida Cabdixukun qabaan qabaa qeexida meeshaan ku qoran inay ka muuqato inaa wiilashanada handada sharci annaga aanooga ansixiso ma yeelayno mana qaadanayno sharcina ma noqonayo sharcigii waxaa la timaadaa sooqa qaban lahaa cidda badanada sunta ku shubaysa cidda jamaladanada burburinaysa 5 sano kadib badan malaay in laga waayo ka shaqaynaysa sharciga lagu qaban lahaa halkan ku soo qaba burcad badeedna aniga waxaa u aqaanaa cidda burcadka ku ah ee dhacaysa dhaqaalaheenna hantideenna wiilashanada raba inay gumeeyaan ayna badda dhaafin ee annagana rabno inay gaajan ugu dilaan ee yidhaahdaan waa dad gaajaysan oo cuntaa siinayna sharcigaas inta noo keen ha noo keenin sharci lagu soo yeeriyey oo lagu xakameynayo wiilashanada inay badda aadaan lagu handadalay burcad badeed goorma u dambeysa sharcigan hadda aan la wareegayso meesha ka shaqeynaya muxuu yahay burcad badeed gaaladiya statistikadooda waxay ku soo saareen inay waa hore burcad badeed dalkan ka dhamaatay sharcigan aan wado aniga waxaan u aqaanaa ayaan baddan laga kaluumaysan in wiilashanada hala xakameeyo badda annaga rabno inaan doomo la aadno in nalagu xirxirana ma rabno waxaan rabnaa inaan jiilalka soo socda barno inay badanada kheyraadkanada ka kaluunsadaan aniga waxaan qabaa sharcigan waqti qaldanna waa yimid qeexidiisuna waa qaldan tahay intaan ka ballaaranay u baahan tahay mudane wasiir xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in wax laga bedelo waa qabna wasiir sharcigan wuxuu bedelayaa sharci lambar 36 oo soo baxay 30 April 1975 sharcigaas inaad keentaan kaarma intaada noo keenin geedkan waxaa laga yaabaa sharcigaas inuu soo qabanayo ajnabiga oo la rabo in lagu tirtiro oo hadeer naloo dhiibo kii annaga askulayn lahayd sharciga inaad keentaan kaarma